soo dhawaa magacaaga saddexan ku bilow. Magacayga saddexan waa Ayaan Macalin. Ayaa Ayaan. Adoo ka sanqaarinaya in agabka. Maanta kombalas baan wataa. Aye. Kan. Aye. Maanta waxaan u imaaday banaanka anigoo Sooman oo weliba roob tahay inaan dadkayga caawiyo. Masha Allah. Walaalahay ka gubteen guryaha iyo hantidoodii. Masha Allah. Waan ku faraxsanahay inaan banaanka istaago. Oon caawiye dadkayga. Dadkeena maanta way noo baahan yihiin. Waa inaan kulligeen banaanka usoo wada baxno. Waa inaan walaalaheen garab istaag u muujino. Okay. Ayaan waxaan ma dhowtay in dareemayay inaad xamootay oo gariiraysay. Aad baan xamootay kuntii maanta. Laakiin wax walba waxaa iga muhiimsan inaan walaalahay caawiyo oon garab istaago. Runtii waan dhaxamoonay. Laakiin dhaxantii dhan waxaan ku ilaabayaa taas. Ayaan su'aal kale kulay dadka qaar waxay dareemayaan ayaan lahjadeedu inaanay ka soo jeedin Hargeysa deegaanada bal dadka isu yar sharaxayaane adigu dareenka ku soo kiciya dadka la qaybsanayso. Aniga runtii Hargeysa kama soo joodo. Runtii waxaan ka imaaday gobol la yiraahdo Gedo. Hargeysa weligay ma arkin, Burcana ma arkin. Laakiin isku dhiig baan nahay, isku mid baan nahay. Dareenkii isoo kiciyay waxa weeye inaan walaalahay u muujiyo garab istaag. Ma la koobi karo wallaahi dareenkayga. Markaan dabka arkayna waan seexan waaye. Aad baan ugu ooyay. Waxaan kaloo qaban kara malee xooggaygaan sadaqeynayaa iyo wixii aan awoodo. Marka dadkeena meeshay joogaan boo waxaan nahay walaalo. Wili aftidii gabarii aabaheed soo halkaas mid baan ka nahay. Masha Allah, imisa saacadood aad shaqaynaysaa? Oo dhaxanta taagnay? Waxaan soo istaagay 12 ilaa hadda. 12 ilaa hadda. Ilaa imkan waxa weeyaan waxaan ugu dadka dhan waxaan ku eenayaa. Dadkeena markay masiibada dhacdo waxaan nahay isku mid. Waxaan nahay isku qalbi, isku dareen baan nahay. Waxaa kaloo la sheegsheegaya markan waa inay dhammaato. Waa inaan isku muujinno inaan walaalnimadeenna banaanka keenno iyo wada dhalashadeenna. Aad iyo aad baad ugu mahadsanta walaalnimada wanaagga iyo tacabka iyo taageerada iyo taakulaynta. Ilaahay jari xasanada ka siiyo. Masha Allah. Kulligiin banaanka imaado kaalay soo baxa kulligiin dadka guryaha ku jira ha imaadeena iyo isdajinin. Kaalay walaaleen aan garab istaagnay. Masha Allah.